هبدا بابخشي نضال عيديه فينو خبر لغا دوريو هليي قرباته هليي قرباته هبدا بابخشي نضال عيديه فينو خبر لغا دوريو هليي قرباته هليي قرباته أمانة هاي ليري ميدان قرداميو حنتاقا وقيسانو حلكيسا انتاتي حلكيسا انتاتي. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo ila jooga wariye Suhayb Goole. marka labaad waxaan doonayaa dhowr arrimood inaan ka hadlo anigoo uga faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah markaasi muxuu ahaayay anigoo uga faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah ugana faa'iideynaya markaasi bulshooyinka aan hogaaminta aan wax insha Allah hadii la yiraahdo guud ahaan marka hore hadii aan ka warramo xaaladda guud ee degmada Farweyne dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca kale aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay wax dhibo jira ma jiraan dhinaca kale sidoo kale dhinaca roobabka amba maadaama ku jirno xilligu inoo bilaabay deegaanada intooda badan roobabku way wada gaadheen maadaama ay wada gaadheen haddana ahmiyaddu waxay noqonaysaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo maadaama aynu nahay bulsho markaasi deegaanka Farweyne ay tahay xoolo dhaqato beeraley ah fursadan aan uga faa'iideysanaya inaan idhaahdo sidaynu wada ognahay qof kasta ama bulsho kasta wixii ay beerato ayuun bay beritoolana markaasi goosataa marka waxaan uga faa'iideysanayaa halkan laba arrimood oo ah muxuu ahaayay dhinaca beeraha oo aan leeyahay dadku waa inay wax beertaan oo dhulkooda wax kala soo baxaan maadaama aynu ku jirno xilli roobaadadii waxaanu ku boorinayaa dhammaan bulshooyinka degmada Farweyne in ay markaasi beerahooda fashaan oo ay u kacaan markaasi dhinaca dhulka oo ay markaasi dhulkooda ay wax kala soo baxaan sidoo kale wasaaradda beeraha iyadana waxaan halkan baaq uga jeedinayaa aan leeyahay maadaama aynu ku jirno muxuu ahaayay xilligii markaasi dhul beerashada deegaanada muxuu ahaayay degmaduna ay tahay markaasi degmo dhinaca beeraley iyo xoolo dhaqato ah kulley dadku way kala duwan yihiin dadkuna markaasi isku itaal ma aha dad badan oo waxa jira markaasi aan muxuu ahaayay awoodin in ay markaasi wax beertaan marka ka xukuumad ahaan inagoo hirgelinayna higsigii markaasi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ah dadkooda inay wax beertaan wasaaradda beeraha waxaan ku dadaarin lahaa inay dadka markaasi ay la soo gaadhaan maadaama ku jirno in xilliga xil roobaadka beer qodidii ama markaasi wixii ay markaasi ku taakuleen lahaayeen dhinaca beeraha haday tahay markaasi dhinaca siirka oo aad iyo aad dadku ay ugu baahan yihiin haday tahay dhinaca markaasi adeegyada beeraha lagaga shaqeeyo ee qalabka beeraha lagaga shaqeeyo oo dadku iyaguna sidoo kale aad iyo aad ugu baahan yihiin in arrimahaasi awood weyn aynu iska saarno oo sanadka hore haruudhada qaar ama deegaanada qaar haruur fiican ugu baxay laakiin waxaan doonaynaa inaynu bilaabno maadaama aynu ku jirno markaasi xaalad adduunku kala socda oo kala joogsi aynu ku jirno COVID-19 awgeed waxaanu jecelnahay inaynu bilaabno wax soo saarka dhinaceena beeraha oo qof kasta beeraheena aynu xoog u falano xagga taa dardaarka waxaan siinayay markaasi bulshooyinka ku nool degmada Farweyne inay dhulkooda beertaan talabaadna waxaan siinayay wasaaradda beeraha in ay markaasi iyaduna maadaama lagu jiro xilligeedii inay ugu jiro meesha iska dhigto oo wixii seed ay dadka u keen lahayd iyo wixii kale ay markaasi horumariso anigoo fursadan mar labaad uga faa'iideysanaya degmada Farweyne sidaynu ognahay waxay ku taalaa xuduud dheer
oo ila wadaagto markaasi deegaanka Itoobiya oo ah 45 kilomitir xuduudka dheeri muxuu ahaayay waxaynu ku jirnaa xaalad degdeg ah ayaynu ku jirnaa dalka oo dhan oo sidaynu wada ogsanahay waxa dunida saameyn aad ku haya waxa la yiraahdo xanuunkan fayraska ah ilaahay inaga nabadgeliyo COVID-19 oo runtii dalal badan oo adduunka dhinaca daafihiisa dhinaca ka soo eegtid bar iyo galbeedba iyo markaas waqooyiga aad u saameeyay oo runtii aad aragtid in dhaqaalihii adduunka laftiisu oo markaas uu gaabs yahay oo dhaqaalihii wadamada waaweynaa dhaqaalaha lahaa laftooda uu saameyn ku yeeshay inaga ka xukuumad ahaan waxaynu ogsoonahay in muxuu ahaayay laba qof laga helay markaas fayraskan oo yahay muwaadin u dhashay dalka Somaliland sida haysa jinsiyadda dalka Ingiriiska midna yahay markaas nin markaas u dhashay dalka China oo kamid ahaa shaqaalihii dekada markaas berbera ee Djibouti hadana hadaba aynu ognahay wadamada jaarka aynu nahay sida Soomaaliya Itoobiya iyo markaas Djibouti oo sidoo kale iyaguna markaas xanuunkan muxuu ahaayay laga helay maadaama xuduud aad iyo aad u dheer la wadaagno waxaan halkan bulshada horta uga jeedinayaa dhammaantood inay qaataan wacyigelintii ay soo saareen markaas guddiga heer qaran ee markaas ka hortagga markaas xanuunka fayraska ah ee COVID-19 oo waxaan leeyahay dadku bulshada dadkeenu aad iyo aad bay uga dhigan nugul yihiin ay aanay uga dhigan nugulin qaadashada wacyigelinta ay soo saareen markaas populationka guddiga heer qaran oo waxaan leeyahay war hal la qaato oo bulsho kasta haysta koorto oo qof kasta gurigiisa iyo markaas ha lagu dadaalo sidii gooni dadku ay u kala noqon lahaayeen aniga taagu faa'iideysanaya waxaan leeyahay dhammaan tuulooyinka degmada Faraweyne hoos yimaada waxaan leeyahay war dhammaantiin waxaad si joogto ah aad u joogtaysaa inaad wacyigelintaasi guddiga heer qaran ay soo saareen ee wasaaradda caafimaadku ee markaas gudoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ka faa'iideysano oo dadku markaas ay iskarantimayaan oo dadku markaas ay ilaaliyaan inay meelaha isku soo ururaan haday tahay dhinaca aroosyada oo aan aroosyada la dhigin oo dadku markaas aanay meelaha isku iman maqaaxiyaha kale in dadku meelaha kala qaataan kulay bahalka la noo chatka dadku diinayaan waxaan leeyahay ninka soo wada chatka qaado gurigaaga ama beertaada ku furo oo kaliya gooni u soo deegaanada markaa degmada Faraweyne hoos yimaado dhan taas ayaan markaas yara amraya markaa inay ka faa'iideysadaan fursada iyada ah oo ay markaa iska ilaaliyaan dhinaca kale waxa jirta arrin aad markaas cabsi weyn anaga noogu haysa ka deegaan ahaan waxa imika aynu ognahay in xukuumaddu ay dhigtay qalabkii wax lagu baadhayay labada degmo ama markaas degmada Wajaale iyo gobolka markaas Hawd hase yeeshee degmada Faraweyne oo u dhaxaysa labada deegaan aan wax qalab caafimaad la keenin si ay bilaabatay in ganacsiga dadkuba halku ka soo mari lahaa Wajaale way bilaamatay in toos dadkii loo keenay Addis Ababa oo loo soo mariyay markaas iyaga oo baabuur la socdo dadkii la soo mariyay degmada Faraweyne halka waxaan baaq degdeg ugu dirayaa guddiga heer qaran iyo markaas wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay war xaalad degdeg ah ayaa halkaas looga baahan yahay waxqabad degdeg ah degmada Faraweyne waxay la wadaagtaa xuduud dheer oo 45 kilomitir dhinaca Itoobiya waxa imika laba cisho ugu dambeeyay aan la daala dhacna sidii markaas dadkaasi tooska loogu keenayo Addis Ababa ee loogu talagalay markaas inay soo maraan Wajaale inay ka soo bayreen halkii Wajaale oo ay dadkii deegaan in la karantiimeeyo amba la baalo dadna baabuur muxuu ahaayay dadkii lagu soo gurayo xuduudka dawladna la keenay Itoobiya dadna baabuur kale lagu wareejinayo markaas degmada Faraweyne iyo deegaanada degmada Alleybaday iyo deegaanada inta u dhaxaysa gobolada dadkii la soo marinayo marka waxaan ka codsan lahaa wasaaradda caafimaadku inay si degdeg ah noogu keenaan anaga lafteeda maadaama dadkii maalintii 400 qof tira ka badan ay maalintii ka soo talaabayaan oo muxuu ahaayay halkii Wajaale ay ka soo mar lahaayeen ay soo marayaan muxuu ahaayay xarunta degmada Faraweyne iyo markaas wadamo kaahin kuna yaalaan MCHO shaqaale caafimaadkuna ay joogaan in qalabkii caafimaadka ee dadka lagu baari lahaa si degdeg ah ay noogu keenaan
muxuu ahay guddida heer qaran ee ka hortaga covid-19 waayo dadkaasi waxay saameyn aad iyo aad ku leeyihiin deegaanada marayaan bulshadu bay soo dhexgelayaan shaah bay ka cabayaan waxbay la cunayaan way ka dhexbaxayaan way dhex soconayaan khatarta uu leeyahay covid-19 waynu wada ognahay marka waxaan baaq u dirayaa qolada caafimaadka oo aan leeyahay halkaasi si degdega muxuu ahaye hala noo soo gaadho oo maadaama aanaanu lahayn ciidan ku filan oo runtii aanay ciidanka aanu haysanaa aynu aad noogu yaryihiin aanay dhammaantood markaasi xuduudaha aanay wada sugi karin sidoo kale iyadana lafteeda waxaan u baahannahay inaynu markaa qalabka caafimaadka ee lagu markaasi karantiinimeynaya amba lagu baarayo dadkaasi maadaama aynu waxa keliyata aynu ugu jirnaa heeyig habeenii maalin ay tahay sidii markaasi badqabka dadkeena aynu u badbaadin lahayn ilaahay baa wax badbaadiye inaynu halkaasi aad iyo aad muxuu ahaye aynu arrintaa looga taxadiro ka xukuumad ahaana aynu awood weyn iska saarno haddii ilaahay yidhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heer qaran ee covid-19 ay si degdega qalabkii caafimaadka iyo shaqaalihii caafimaadka iyadoo noogu keenaan si aynu ugu kala dejino xarumahaas dadkaasna aan ku baarno anoo furridan ugu faa'iidaysanaya mar labaad iyo mar saddexaad baan baaqa u dirayaa guddiga heer qaran ee covid-19 iyo wasaaradda caafimaadka sidoo kale iyadana waxaa jira deegaanada qaar ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dhinaca xoolaha ay jiraan intan roobabkan ay dayeen in xanuun iyagana markaasi ay soo wajaheen xanuunadaas oo lagaga soo warramayo dhinaca xoolaha markaasi kala duwan sida geela oo geelii waxa ku dhacay shuban ayaa ku dhacay shubankaasi waa markaasi dhiig wata isagana waxa weeyaan oo dhimashadiisu ay dhowr meelood laga soo sheegay waxaa kaloo jira isagana adhigoo kale oo yeeshay xumad badan iyo duuf badan yeeshay oo isaguna sidoo kale saameyn ay ku yeesheen deegaanada dhaboolq iyo gadhibol oo aad ugu sii daran kuwaasi kaana waxaan leeyahay kolley guddiga caafimaadka ee timaamka markaas u xilsaaran waan la xidhiidhay hase yeeshee waxaan aad iyo aad markaasi ugu boorinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan tiimkaasi noogu yimaadaan eegaana markaasi dadkaas xoolahaasi u dhimanaya xumadda iyo marka xanuunka in ka wasaaradda xanaanada xooluhu ay sida ugu dhaqsaha badan iyagana markaasi tiimka ugu soo dirto si aynu u badbaadino badqabka dadka iyo dadkaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u dirayaa ka xukuumad ahaan anigoo ku hadlaya markaasi afka markaasi degmada Faraweyne madaxdeeda waxaan leeyahay bulshada reer Faraweyne wacyigelinta guddiga caafimaadku ay soo saareen sidii ay u soo saareen ha loo qaato qodobada lagaga hortegayo ee qof kasta laga doonayo inuu markaasi iskaga ilaaliyo xanuunka halista badan ugu jira